madaxweynaha maamulka khaatumo professor cali khaliif galeyd oo iminka ku sugan magaalada hargeysa caasimada hargeysa professor ku sugan oo cable tv dhowaan waxaad la kulantay madaxweynaha cusub ee la doortay soomaaliland muuse biixi cabdi marka hore kulankaasi muxuu ahaa bismillaahi raxmaani raxiim si adiga iyo dhagaystayaasha daawadayaashaada waa salaamayaa waa run madaxweynaha way is aragnay dhowr jeer baana way is aragnay mar inaan u hambalyeeye ahayd marka labaadna bal arrimo khaatumo iyo somaliland wadahadalaa muddo u socday inkastuusan muuse ka qayb gelin laakiin dee maamulkii kulmiyuu ahaa maamulkiisii buu ahaa kulley xog badanna waa ka hayay arrimahaasna waa ka wada hadalay kuwa wadahadalladayada ku salaysan iyo wixii hadda la yeeli lahaayee dambe yay ahaayeen waxaanu u aragnay laakiin ta ugu weyn muhimadda ugu weyn waxay ahayd inaan isaga iyo xisbigiisa iyo axsaabtii mucaaradka iyo shacabka somalilandba ugu hambalyeeyo sidii nabadgelyada iyo xilkasnimada badani ka muuqatay ee doorashooyinka ay ku dhaceen qof inuu vote yeesho rag iyo dumarba dee arrin waxay tahay runtii aad iyo aad aad mooddo qaangaadhnimo iyo xilkasnimo badan oo ka muuqata shacabka dhulkan jooga iyo madaxdeeda iyo axsaabteeda arrimahaasun bay ahayd arrimahana ka wada hadlay wareysaasa si b b c da waxaad ka hadashay dhinaca awood qaybsiga dad badan reer somaliland war badan kama hayaanba heshiiska idinkii la dhexmaray xukuumadda madaxweyne axmed siilaanyo taa faahfaahin ma ka siin kartaa hon cable tv aniga axmed siilaanyo shir gaar ah oo aanu arrimahan kaga wada hadalnay amaanu ku heshiinay ma ahayne arrintuna arrin laba sano ku dhowaad socotay arrintuna awood qaybsi qudhan kuma salaysna arrintu ma aha arrin uun aan leenahay haddaanu dadkaa reer sool iyo sanaag iyo caynnahay waxaan rabnaa inaanu kolley dadka kalsooni badan ma gelin howlaha somalilaand iyo maamulka iyo siyaasadda lagu dhaqayay kamana dhex muuqan ilaan waxaydan ogeyn idiin sheegi maaye bahashii waxay u muuqata in qolyahan uun beeshan dhexe ay bahashiiba ay sooba dhaafi weyday kolley dadka reer sool iyo sanaag iyo caynna waxay u arkayeen arrimo masiiriyo ay leeyihiin oo soomaaliyeedoo guudna inaan laga wada tashan marka waxaad leedahay dastuurkii macnaha dastuurka dib ha loo furo oo somalilaand la wada leeyahay dib ha loo eega ku sugubsa halka somalilaand la wada leeyahay haa dastuurka in dib loogu noqdo oo koritaanka hadda dhowr iyo labaatankaa sannadooda khibradaa inoo kordhay duruus laga faa'iidaystaa meesha ka muuqata kuwa iigu weyna waa kuwa haddaan ka hadlayay ee qofka uu xuquuqda uu leeyahay kooxina ku amar ku taaglayn qabiilna qabiil kale ku amar ku taaglayn waxaan doonayaa su-aasha heshiiska caynaba warar badan baa ka soo baxaya guddoomiyaha golaha guurta ee soomaaliland salaamaal maxamuud aadan waxa uu heshiiskaasi inaan dhammaystirnaynba dooda noocaasa maxaad ku leed dooda waxaan ka leeyahay saleebaan maxamuud aadan dee waa guddoomiyaha golaha guurtida baarlamaanku horeyba ansixin ma aha laakiin markii maamulku uu yidhi waxa maamulka somalilaand iyo khaatuma wada hadlaya baarlamaanku wuu soo dhoweeyey wuuna ku raacay u malayn maayo war saasoo kale ah in golaha guurtida laga sheegay saleemaan oo ku saxsan yahay hadduu leeyahay heshiiska madaxweynaha dee cali khaliif iyo siilaanyana maaha waxa waxaan iskaga heshiiyey maamul dhan oo somalilaand matala oo heshiisyo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba gala yaa magaca ama madaxweynuhu saxeexayay ama wasiir ka tirsan uu saxeexayay marka jid wuu u leeyahay in la yidhaho ha la mariyo oo heshiiska iyo wadahadalladu ay soo hooyeen oo aan ku ammaanaynaa habka maamulkii axmed maxamed maxamuud iyo wasaaradiisii ay noogula shaqeeyaan arrinta ugu horreysa qodobka ugu horreeya waa nabad waa nabad baa dhacday waa lagu degay salkaa dhulka lagu dhigay hawshiisa weli qabya waa halkeedii saleemaan gaalo waa reer qorlugud meelo hadda sool iyo sanaag iyo cayn ka mid ah yaa reaction ka yimi war haddiiba guddoomiye golaha guurtidu saa leeyahay armaanba loo dhammayn oo waxa khaatuma ay noo sheegaysay armaan wax badaniba ka jirin war waa ka jiraan waatay heshiiskan
سومالي وذا قاعدين مكوشرا إن دستورك الدبلوفو قضبك السدحات هشيس كاس وتلماما يا إن سومالي لانتا لو ذليه هي دستورك إن دبلوفرو وقضبك كهضلي أود قيبسك أود قيبسكنا أما فلنتها تو إكزيكتيف أما بارلمانك بارلمان هذا هالنقدين أما سيفل سيرفيس كهالنقدين أما إذا ماذا هالنقدين أما محاكمة هالنقدين إن أود قيبسي يدو لمير قبو ليسكو هرفريستو ضد هنا رسم الوحش ويدينيا بروفيسور علي خلف قليل تلو حلني عدوني وكان دائما كود هذا الكفري حمزة وحانا جيجا دبا وروي دا دوا أيضا إذا ما أقولا ورانو قد أبان شوغا حلال بدنا وسو قبطي من الصومالي أنك سو قبطي ما هوش ندانك عانتك وهاي وروح لالا وحان أنو قربو وحان سياسة ديت وأما الصومالي أنا ما الصومالي يقو حري أنا قمتشت وعوصدو كلاو كهالي فرقل وشيغي إن مامولك بودنا نكوهيو مامولك خاتمو إن انكاد شوغا مقالة دا قروه هدا وحوبا وضا مشروعة أنا تقي حمر أنا با مدشي أتقي أنا أرانيا خاتمو هذا خاتمو ده يدن ماها وخاتمو ويساقو ليس الدهنو خاتمو ده هلو أقول هذا إنا يقبل نقط ورمرتي أقمنه ورنو مدلال نقونيو ورددكونا وحو ده إياكا إياكا ورابا تيسا كتليو تيسا بنتلان إساوا كتليو